وكلا بحينا عيدا ماذا ينا مقدشو هدي آن خلاف كلا جوجينين مدحوينها أوغاندا يويري موسفيني أيا كوهان جبه إنو عيدا ماذا يسا كلا بحيا صوماليا كدي مركو سو عصبونا دي خلاف كسو كلا دحقالي مدحوينها صوماليا محمد عبدالله فرماجو إرسل وسارة محمد حسين روبلي وريسي وسيا فرنسا 24 أهوه ده لغسي داية خميس تمان تايد أيو موسفيني كوشيغ إنو كد دالي ورانا ده سياسة ديت إيان دمانت كلاهين إيكا سعودة مقدشو أوغاندا أيا كمي ده دلالك أوغو بادن إيقا عانتك جيستي هول قلنا ده ميدوغا أفريكا إي صوماليا إي أميسوم oo taageera ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira xarakada shabaab tan iyo markii ay meesha ka baxday dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu dalku soo maray marxalado kala duwan iyo dawladda isaga kala dambeeyay xukunka asay yeeshay aasaaskii maxakiimta iyo dagaalkii dhexmaray iyaga iyo Itoobiya oo dhacay sanadkii 2007 ayaa waxay beesha caalamku garatay in Soomaaliya la geeyay ciidamo nabad ilaalin ah kuwaas oo hadda tiradoodu ay gaarayso 18,000 oo askari ciidamada ugu badan ee nabad ilaalin ahaan u jooga Soomaaliya kana tirsan AMISOM ayaa ah kuwa Uganda oo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho xisadii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ayaa horseeday in si isku mid ah loo kala magacaabo wasaaradda amniga Soomaaliya iyo hay'adda sirdoonka oo halis ku ah inay carqaladeeyaan howlgalada amni ee dalka ee aan xasilooneyn kormeerayaasha caalamiga ah ayaa walaac ka muujiyay in khilaafka u dhaxeeya Farmaajo iyo Roble uu dib u dhac ku keeno dhanaanka doorasho ee dalka khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waji cusub yeeshay kadib markii uu madaxweynuhu magacaabay taliyihi shaqada joojinta lagu sameeyay ee Fahad Yasiin oo uu ka dhigay la taliyaha amniga qaran Farmaajo ayaa dhanka kale si ku meel gaar ah xilka uu baneeyay Fahad u magacaabay gaashaanla sare Yasiin Cabdullaahi Maxamuud oo ahaa taliyihi nabad sugidda ee gobolka Banaadir sal wasaaraha oo ka jawaabay go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in talooyinka uu qaatay madaxweynuhu in ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhameystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax Museveni iyo kaalintii heshiiskii Kambaal heshiiskii caanka ahaa ee Kambaal Accord dawladda Soomaaliya looga saaray kumeelgaarka ayaa qalinka lagu duugay xilligaas waxaana si wada jir ah u saxiixay madaxweynihii dawladda kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya isla markaana uu madaxweynaha ka ahaa Sheikh Shariif iyo gudoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas Shariif Xasan waxaan kale oo markhaati ka ahaa oo na saxiixay heshiiskaasi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo ergeygii xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Agoston Mahiga waxaana lagu saxiixay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda dawladdaasi waxa xilligaasi raisul saraka aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda waxaana xusid mudan in waqtigaasi Farmaajo loogu yeeray Kambaala si loola socodsiiyo heshiiskii Kambaala oo dhigayay inuu xilka baneeyo una madaxweynuhu soo magacaabo raisul wasaare cusub muddo 3 cisha ahayd oo ka bilaabanaysay markii la ansixiyay 9kii bishii Juun ee sanadkii 2019ka Museveni ayaa isla xilligaasi ku hanjabay inuu la bixi doono ciidamadiisa oo ahaa kuwa ugu horeeyay ee AMISOM ee Soomaaliya la geeyo 2017kii sidoo kale Yoweri Museveni ayaa ku tilmaamay hanaanka siyaasadeed ee aan dhamaad ka lahayn ee Soomaaliya ay dhis siyaasadeed oo aan dhamaad lahayn. Hawaale Yasiin Cali, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.